maxay noqon kartaa talaabada ay dowladda Itoobiya u qaadayso dhinaca Soomaaliya? Iyadoo waxaan jabaad kama dambaysa u dirtay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddanka Masar oo gacan saar military oo aan ka farxin Addis Ababa samaystay. Ku dul dagaalanka Addis Ababa iyo Qaahira ayaa wadnaha farta lagaga hayaa ee gudaha Soomaaliya, iyadoo labadaba ay ciidamadoodu ku wada sugan yihiin haatan. Markii labaad ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ku celisay inaanay faraha ka laabanaynin dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhexli kartaa Soomaaliya haddii ay ku dul dagaalamaan Itoobiya iyo Masar? Maxay yihiin se labada tallaabo ee hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed u qaadayo? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Xiisadda u dhexaysa Masar iyo Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ayaa cirka isku sii shariiraysa, iyadoo dowladda Itoobiyana ay markii labaad ku celisay wasaaradda arrimaha dibadda inaanay dhaqdhaqaaqyada lidiga ku ah ee ka socda geeska faraha ka laabanaynin ee ay ka jawaabayso iyada oo laysweydiinayo waxa ay noqon doonto jawaabta waddanka Itoobiya. Soomaaliya oo ku jirtay dagaallo sokeeye 30 sannadood ee ugu dambeysay ayaanay dani ugu jirin inay ku dagaalamaan laba quwadood oo kale, hase yeeshee tan oo ay keentay siyaasad xumada xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan farta wadnaha lagaga hayaa iyadoo ay labada dhinacba ciidamadoodu ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Hanjabaadaha Addis Ababa ayaa Masar kaga jawaabaysa ficillo soo daabulidda hub iyo ciidan ay keenayso gudaha Soomaaliya. Xeeldheerayaasha siyaasadda iyo diblomaasiyadda geeska falaqeeya ayaa odorosaya in waqtigii la wada hadli lahaa inuu dhammaaday, xaaladduna ay sii darsanayso. Dowladda Itoobiyana ayaa marar badan digniino iyo hanjabaado isdaba jooga ku celisay, kuwaasi oo ay caalamka ugu muujinayso in nabadgelyadeeda iyo danaha ay geeska ka leedahay ay jiraan ficillo halis ku ah oo loo baahan yahay inay ka hortagto. Afeefta Addis Ababa ayaa salka ku haysa sidii ay u qaadi lahayd tallaabooyinka macquulka ay u arkayso. Hogaamiyaha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Calina waxaa miiska u saaran laba qorshe haatan, sida ilaha u dhuundaloola diblomaasiyadda iyo siyaasadda waddanka Itoobiya ay xaqiijiyeen, iyadoo Itoobiya labadii bilood ee ugu dambeysay samaynaysay diyaar garow xoogan oo dhinaca ciidanka iyo militariga gudaha Soomaaliyana ku daabushay saanad fara badan iyo sidoo oo kale ciidan, iyadoo ay ciidamano horey uga joogeen halkaasi. Tallaabada koowaad ee miiska u saaranina waxa ay noqonaysaa inay faraha isku saaraan gudaha Soomaaliya waddanka Masar, maadaama oo waqtigii la wada hadli lahaa iyo hanjabaadihii ay soo dhammaadeen. Lambar laba, heshiiskii safgarad ee ay ka dhalatay xiisadda tan inuu dhaqan geliyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyadoo loo bedeli doono heshiis rasmi ah, iyo Soomaaliland oo uu si rasmi ah u aqoonsado maadaama oo shariidaha ku xidhan heshiiskan ay ku ka tahay ictiraaf caalami ah inay hesho Soomaaliland. Dacdooyinka lagu badbaadinayay difaacitaanka Masar ayaana ay u muuqataa inay soo dedejiyeen tallaabooyinkan haatan waddanka Itoobiya la filayo inuu qaado maalmaha iyo toddobaadada fooda inagu soo haya. Dhinaca kale, saanad militari oo tiradeedu badan tahay ayaa Soomaaliya gudaha u soo gashay, taasi oo dhinaca Itoobiya ka timi, iyadoo oo ilo wareedyadu sheegayaan qayb inay ka tahay tallaabooyinka ay dowladda Itoobiya qaadayso, kuwaasi oo ay ku hubaynayso maamulada Soomaaliya hoostaga ee ay gacasaar ka leeyihiin. Dhinaca Soomaaliland ayaa dan weyn ugu jirta tallaabooyinka ay dowladda Itoobiya qaadayso, inkastoo ay xiisadani saameyn ballaaran ku yeelan karto nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland. Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa ka wada socda dhaqdhaqaaqyada geeska iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee la qaadayo. Hanjabaadda markii labaad ay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya dirtayna, digniin kama dambaysa iyo afeef ay kasii dhiganayso tallaabooyinka ay qaadi doonto. Wixii wararahe ka soo kordhana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad.